taliyaha saldhigga magaalada Qardho ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah isimada deegaankaas isagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan iskaashiga nabadgelyada deegaankaas. Arrintan ayaa taliyuhu waxa uu arkaa mid ay muhiim tahay in dhinacyada bulshada oo dhan ay iska kaashadaan sugidda ammaanka deegaanadaasi. Kulankan oo ka dhacay gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Qardho uu soo agaasimay taliyaha saldhigga Abshir Maxamed Cabaas ayaa waxaa laga hadlayay sidii nabadoonada iyo booliisku u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhaba. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa badi nabadoonada gobolka Karkaar iyo weliba maamulka degmada. Ugu horeyn, taliyaha Abshir Maxamed Cabaas ayaa sharaxay muhiimadda iyo ajendaha ay kulankan u soo qabanqaabiyeen. Nabadoonow, waxaan rabaa lix qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya, dabeecadaha degmada Qardho. Shaqada booliiska iyo waajibaadkooda. Wada shaqaynta nabadoonada iyo booliiska. Ahmiyadda nabadoonada. Aanu u leenahay booliis ahaan. Iyo amniga. Qodobka lixaad, qof dambi galay oo eedaysan ah sharci marintiis. Qaar ka mid ah nabadoonadii kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay inay nabadoonadu ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sida magaalada Qardho u tahay magaalo muhiim u ah in nabadoonada iyo booliisku iska kaashadaan sugidda ammaanka. Nabadoon sidiis horta, nabadoon maxaa loo doortay? Nabadoon waxaa loo doortay dowladda iyo shirciga inuu dhexeeya. Dowladdu ma aadi karto shirciga iyadoo aan nabadoonkaas ayaa soo marin. Shibciguna ma aadi karo nabadoonka iyagoo soo nabadoonkiisii ninkiisa nabadoonkiisa wadan ma geli karo xafiiska ma geli karo. Marka horta haddaynu odayaal nahay waa inaynu qaadanaa darajadii iyo wixii laynoo doortay. Nin xun baa laynoo doortay, nin fiican laynooma dooran. Nin fiican isagaa ma fiicane. Maxaa loo doora? Yaa u talinaaya, yaa si qabanaya, heeb male. Nin xun baa laynoo doortay, ninka xunna waxaa laynoo doortay inaynu qabanaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa shirkan ballaaran oo loo baahnaa oo saaka laysugu yimi oo uu sababeeyey taliyaha saldhiggu. Waa la wada shaqayn jiray oo nin walba xil baa ka saaraa waxyaalaha uu ku shaqaynayo. Laakiin waxaan ka dhimanaa uun kulankan oo kaleeto in laysugu yimaado oo wax laysugu sheego oo wax lagaga ballamo. Taas kulankaas aad baan usoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa taliyaha shaqadiisa iyo sida mataqaanaa uu kaaya isugu yeeray iyo la shaqaynta. Waa soo dhaweynaa afartan cisho hadda jooga aan umaynaya 2020 bishii saddexaad bay ahayd. Waan la shaqaynaynaa. Shaqadii hadda badan uu qabtana waa jiraan. Waxaa ugu yaabadneed wiilal tuuta labisan oo secondary form 4 lasoo qabtay. Gabagabadii ayaa waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan oo ka sheekeeyey ahmiyadda iyo weliba shaqooyinka looga baahan yahay inay booliiska iyo weliba odayaal dhaqameedku iska kaashadaan. Magaalada Qardho si aan la soconno xilli baa lasoo maray jiilaala. Maanta roob baa da-ay. Xilliga roobabku da-aana waxaa moodaa nabadgelyadu inay xoogaa ay sidii hore ay ka seeta dheeraato. Waxaan rabnaa kow, magaalo waxaa lagu joogaa nabadgelyo, in horta nabadgelyada laga wada shaqeeyo dhinac kasta ha noqotee. Odayaasha iyaga ah dowladda degmada iyaga ah wax kasta oo dhaca, haddii nin lasoo qabto, haddii hawlo kale yimaadaan, haddii nin dilo, haddii ay dhaca iyagaa loola noqdaa, marjiic ugu dambeeya weeye. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaaday maadaama ay da-een roobabkii in dadku ay samaynayaan xirmaysi, waxaana la isla ballanqaaday sidii looga hortagi lahaa wax walba oo ammaanka liddi ku ah. Maxamed Ciiltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.